soo noqod wanaagsan mar kale. Maanta kulan adag oo Super Sunday ayaa dhacay horyaalka Ingiriiska Premier League kooxaha ku dagaalamaya Manchester City Arsenal. Arsenal way badisay wax 8 sano u dambeysa la arkay, ma hadii sane ciyaar nooc aan ma nooc kale ayaa dhacday, isku soo wada duub deysane si guud dafalan uga bixisay ciyaarta. Si guud hadaan falanqeyn uga bixiyo, horta ciyaarta markii la bilaabay labada koox waxaa u malaysaabo Pep Guardiola shaxd uu ku yimid shax difaac ku dhisan camal ahayd oo laakiin inkastoo saas ahayd 20 daqiiqo ugu horreysa waxaa u malaysaa inuu asiga wax yar oo awood badnaay laba fursad oo hela aka kubad kor u marsiiyey Declan Rice kubad oo Gavial oo madax ku dhalin rabo kasoo bixiyey kadib Arsenal inay ciyaarii dhamaadkeedii ay xoogay soo kacday soo socotay labada koox dhexda u malaysaa inay aad aad uga buuxeen aysan kubadihii aan filayn oo maanta aan ugu talagalna laba koox waaweyn waay aysan soo bandhigin ay ahayd laba koox u ekeed inay kala cabsaan rabeen barbarla camal inay ku kala baxaan. Laakiin markii la isku soo noqday Arsenal ayaa u malaysaa xoogay inay gacan sarreys oo Martinel ayaa yimid oo dhinac ka socday, asigana wuxuu keenay 3 ciyaartoy ayuu soo bedelay oo Nunes iyo wuxuu keenay waa la socona Kovacic inuu yellow oo ka qabo iyo Doko iyo ciyaaryahankii Jones soo keensaday xoogaa way soo xoogaysteen. markuu arkay Arteta asna inay City soo xoogaystay asna 3 bedel ayuu soo sameeyey oo Barte iyo Kai Havertz iyo wuxuu keenay Tomiyasu kuwaasaan wax ka bedelen goolka dhashana 3 dooda ayaa u malaysaa inay qayb ka ahaayeen oo Barte saa soo gamay Tomiyasu madaxuu ku dhiibay Kai Havertz waa celi Martinel u salax Martinelna kubadii markuu gamay waxay ku dhacday aka waana dhalatay. Laakiin ciyaar waxay ekeed eber eber ku dhamaan karta labadoodaba wax weyn ay soo bandhigeen male. City hal mar ay goolka toogatay, Arsenalna laba mar kaliya ayay goolka toogatay, labadaas marna Martinel ayaa ku gamay midna way ka dhaartay midna waxaa ka qabtay oo geeska bidixda uu lugta ku toogtay. Marka waxay ciyaar isku dhaw, laakiin aniga ahaan waxaan filayaa Arsenal waxay u tagi doontaa Chelsea ayay u tagi doontaa. Chelsea-na labada ciyaar ugu dambeysay way soo badis ciyaartii ugu 4 gool ay dhalisay, dhibaato ugu weyn xagga gool dhalinta ayay ahayd, goolashada waa kasoo kabsadeen. Taas haddii ay kasoo gudbaan Arsenal waxaan qabaa inay hor u sii socon doonto, laakiin haddii la celiyo weli shak ayaa ku taagan. City-na Brighton ayay la ciyaari doontaa, laakiin ciyaarta ugu xigto kooxda dariskooda oo Manchester United ayay la ciyaarto. Ayadana haddii kasoo fakato City waxaan qabaa hoggaanka inkastoo Guardiola uu inaan wax raacdayna noo fiican, marka horyaalka hadda waxaan qabaa waa horyaal furan ayaan qabaa. Haddiisana waxaan intaas ku dirayaa aniga Manchester City waa iska naqaana awooddeeda wax badan hadda laga hadla mara, laakiin mar kale waxay muujiyeen in Rodri uu muhiim u yahay la'aantiis aan ciyaari karin. Horey 15 kun kaliya kaga maqlaa, 5 kun waa laga bediyey, hadda 2 kun maqlaa waa laga bediyey, labada Wolves iyo Arsenal 5 sano 2 kun suuxta lagama badin. Laakiin aniga waxaan qabaa Arsenal xoogaa waxay sameysay 8 sano horumar sameysay, laba dhinacba horumar waa ka sameysay. Horta qeyb waxay horumar ka sameysay City sida loola ciyaaro wax badan oo ka bartay Arteta, qaladaad badan ciyaartooyin sameynayeen way iska ilaaliyeen. Hadda in Jorginho uu keeno maskax badan ahayd, Barti uu kusoo daro kubad inta badan fudeedka badnaa iyo baasiska isku qaldayeen way iska saxeen, gol hayaha kaan weyn uu ka qaatay Raya waa la qabaa number 1. Waxaa kaloo aad u amaanaya 8 sano markii golka dhaliyeen Arsenal dhibaatooyin ugu weynaysay kulmadii ugu dambeeyay, markii gol dhaliyeenba isku dhex yaacayeen markaasaa gol laga helay ama furma. Hadda waxaa muddo sida City oo kale inuu ciyaaro, City markii gol hesho waad qaana ciyaartooy kontroolsha kooxda way jahawareysa oo baas isku dhidibayeen. City dameeda hadda waxay la ciyaareen ba 8 daqiiqo dambe xataa Janus lagu meeray, City labo isku ma dhiibin ba iyaga buuniga haystay kalsoonida deganaanta hoga inay qaan gaartay u muuqataa Arsenal aan horyaalkana u tartami kartaa is leeyahay 8 sano aan ku muuqataa qaan gaarnimo Arsenal kuwan ka weyn. Runtii waa ii muuqataa oo waxaa u malaysaa hadda 3 oo gadaalka keena Thomas Partey ciyaaryahan aad u fiican oo dhexda ka dhiilo kubadda markuu qabsado aan laga qaadi karin waay, kubadda markuu qabtana aragti fiican ayuu ku dhiibay Kai Havertz lafs antis, inkastoo aad loo ilaali loo eedeeyo ani waxaan ku amaanayaa nin kubadaha wadwada maaha. Waxa loo yaqaano one touch two touch ayuu cayaaraa kubadana markii madaxa lagu sii wo celiy si fiican ugu dhigay oo ahayd shuud ah. Marka Fabio Vieira uu sii fadhiyey Arsenal marka waxaan qabaa Sako ka maqnaa aysan u cayaareen, inkastoo maanta Odegaard uu cadaray uu dhigi jiray uusan dhigino kubada uu gamo kor ka marta ayad, laakiin Arsenal waxaan qabaa sanadkan inay tahay kooxri si sax u tartamayso. Horyaalkana waxaan qabaa aniga City, Arsenal iyo Liverpool inuu dhex, inkastoo Liverpool maanta barbardhac la geliyey gool lagala hormaray laba ay ku jawaabeen kadibna ay barbardhac keeneen, laakiin weli waxaan qabaa inay 3 daasiin. Tottenham xaaladooda lama ogo, way socotaa laakiin xaggey sii socon doontaa? Way dhici kartaa Tottenham xilligii Leicester kale ay iska babadinaysa, Leicester horyaal uma socon 2016-kii way babadinaysa marka badinaysa maanta badi biribadii ku socotay.
maanta barbadiyaasi u socotay ee lasta ay ku qaaday marka todnaamna qaabkaas oo kale ayay ku socotaa ayagana waa arki doonaa xalkooda waxa uu ku dhammaan doonaa international break kadib aynu balanaa